salaam allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaanba qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a caasimadda gobolka woolo ayaa waxaa ka socdaa duqeymihii ugu cuslaa oo geysanayaan ciidamada federaalka ee dalka itoobiya ayadoosaaka ilaa wakhtigeen ay duqeymihii ugu cuslaa ku socdaan caasimadda gobolka woolo oo halkaasna ay sheegeen inay ku burburiyeen saldhigyo xooganay xooga t b l f e ay halkaasi ka sameeyeen dhalinyaro ay iskugu keenan ay ku tababarayeen si ay ugu biraan ciidamada dagaalka xooggan kula jira dowlada federaalka etoobiya sidoo kale ciidamo gurmad u ah xooga t b l f e dagaalka xoogan ka wada gobolka canfarta ayagoo ciidama dagaal uu ku qabsaday magaalada mille halkaasi jiida hore ee dagaaladu ay ka socdaan ee duleedka magaalada mille ciidamad gurmad ao t belf ayagana ay ciidamada cirke dalka ethoobiya halkaasi ku burburiyeen qodobada kale ad wararkeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah dalka jabuuti ayaa waxaauu sheegay inaan marna lagga duuleynin dalka jabuuti dalka itoobiya dalka jabuuti ayaa waxaa uu sheegay inaan marna lagaga duuleynin gudaha dalka jabuuti dalka etoobiya iyadoo dalka maraykanka uu sheegay inuu dalka itoobiya tallaabo ka qaadi doono dagaalka ka socda dalka itoobiyana uuna sii fiirsani doonin sidoo kale dowladegaanada dalka itoobiya ayaa waxay wadaan abaabul ciidanoo aada u xoogan ayadoo guud ahaan dalka etoobiya laga dareemaya abaabulka ciidanka qolo walba ay dhankeeda suu abaabulayso qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay afar iyo tobanka bisha koob iyo tobanaad labada kun koob iyo labaatanka hadayna u gudo gallo wararkeeni oo faahfaahsan ciidamada cirka ee dalka etoobiya ayaa saaka aroornimadii hore waxay ku bilaabeen duqeymo aad u culus magaalada caasimada gobolka woollo ee magaalada dessi magaalada desioee usbuucyadii ugu dambeeyay ma gacanta ku hayeen xogoga t b l f ayaa lasoo sheegayaa inay dowladda federaalku saaka markii ay, ay ka warashay inay xogoga t b l f ee ciidamo badan halkaasi tababar ugu fureen ayagoo dhallinyarada degaanka soo ururiyey si ay dagaalka ugu qeyb qaataan ay dowlada federaalku halkaasi ku qaadee weeraraadu culus halka ayaa lasoo sheegaya inay ka dhalatay dhimashadia dhaawacyo aada u fara badan ciidamada cirka dalka itoobiyana ay meesha gebi ahaanba ku burburiyeen wixii ka socday magaalada dens oohe caasimad istraatiiji ayadood xoogga t bl f ee dowlada federaalku ay wakhti dheer ku dagaalamayeen kadib waktigii ay gacanta u gashay xoogga t bl f ayaa dowlada federaalku magaaladaasi aada taageedka ugu haysay iyadoo dhaqdhaayada t b l f na koorka kala socotay haase yeeshee saaka magaaladaasi waxay ku waabarisatay duqeymaadu culus iyo halkaasoo ay isku dhexmarayeen dagaalada u dhexeeya ciidamada cirka ee dalka etoobiya iyo xoogga tiibelefa halkaasi kasoo tuuraya hubka noocyadiisa duwan dowladda federaalk ayaa waxay sheegtay inay gebi ahaanba halkaasi ku burburisay abaabulkii ka socday ciidani halkaasi iyo wixii meesha lagu soo bandhigayba ay gebi ahaanba dhulka la siintay حوقة تي بلا فايا وحاد مو دا إنا يوضان رولكا إيكا قبسان دولة فضر هالكا إنا إيكا وضان أباب العودان هالكا إذا اللي يرادا كوا عي قلنيان سياي ولاد دا غالماان دولة فضر هالكا يتوب يا ماشان دا فيا حكومة أبي أحمد حوقتي بلا فيا وحاي كجذيان وحنوصعنا دول نمدها دلك يتوبيا cadowga jireenkeeda dalka qabsadayna waanu xoreynaynaa dhalinyaradana waxay ka gadayaan siyaasada iyaga u qarson ee gurmadka iyo dagaalka baan ku haysa dowladda federaalka itoobiya haase yeeshee docor abiy axmed ayaa cod waxa uu ku maray inuu gebi ahaan baa baabi-ini doono xooga tblf gurmadkii ugu dambeeyey ama abaabuladii ugu dambeeya cidana dalka itoobiya uu hadda soo hafjarayo ayadood muddo maanta duqeymaha ku bilowday xooga t blf inay aada u culus yihiin jab weynna uu kaa soo gaaray maanta gooba badan oo duqeymaha lagula eegtay sidoo kale ciidamada cirka ee dalka etoobiya ayaa waxay burburiyeen gurmad usocday xooga t blf oo dagaal kula jiray ciidanka federaalka duleedka magaalada mille gacan kuhayntana ku dagaalamaya magaalada mille halkaasoo la sheegay gurmadkii u socda xooga t blf in dholka lala simay

haase yeeshe dowladda docor abiy axmed ayaad waxaad moodaa inay aada hadda awoodaheedii dib ugu soo celineyso iyadoo duqeymo iyo ciidamada federaalka oo maalmihii hore dagaaladii <laughs> ay kula jireen xoogga tii belef aad hada moodid inay sidii hore ka fiican yihiin hadda xoogga tii belefna maalmahan dambe ayna tallaaba usoo rogin dhanka iyo caasimada dalka etoobiya qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida

أين التقال حقن كو دونك دونا قدا هاي توب بيه عيدا كان وقتك كستو عمر لسيو تاليس کا افريكونا دل کا مريكن كا قيب تيسا دل کا جبوتي ايا وحاوشا غي وقت كستو عمر لسيو اما amar lagu siiyo inay tallaabo ka qaadaan dalka itoobiya waxaa ka socdana ayna marnana u adkeysan doonin taliska ayaa waxa uu sheegay inay ka fikireen ciidanka maraykanku qaabkii ay ku geli lahaayeen dalka qaabkii ay ku geli lahaayeen dalka itoobiya maadaama dalka itoobiya ee dagaallo xoogan oo u dhaxeeya xoogaga t b lf ee dowladda federaalka uo halkaasi ka dhacay ayna ka socdaan xasuuq aada u badan intaa wixii ka dambeyna dalka maraykanku unausi adkeysan doonin dowladda doctor abiy axmed iyo dalka maraykanka ayaa isku fiicnayn baryihii oougu dambeysaba iyadoo ilaa waktigii dalka etoobiya isbedelka ka dhacay uu madmado weyn soo kala dhexday dalka maraykanka dalka maraykanka ayaa lagu xantahay inuu xagga ti belf u janjeero asagoo xoogga ti belf ae garaab siinaya dalka etoobiya ayaa ciidamada noocyadooda kala duwan ama kuwa maamulada ee aada loo tayeynaya iyagoo qolo walba qolada kale ay u hubguranayso sidoo kale soomaalida ayaa waxay sheegaya ina marnana aqbali doonin xoogga tbolfo dalka etoobiya dib ugu soo noqday dagaal culusna ay la geli doonaan degaankoodana ay ka difaaci doonaan dalka etoobiya qaabka abaabulka ee ciidanaha u socdo ayaa waxaad moodaa inuu ka awood badan yahay wakhtiyadii hore iyadoon la garanaynin xaaladda dalka etoobiya meesha ay ku dambayn doonto maadaama dalku hubkii gacanta u galay shacabka iyo dad aan loogu tala gelin wakhtigan inuu hubku gacanta u galo dalka etoobiya ayuu caalamku ishaa aad u hayaa meesha uu ku dambayn doono iyadoo xaalka dalku marbaa markaa ka dambeeya ka sii darayo يا كرام أنت بوعا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته